halkan rabnaa inaan kula wadaagno shacabka Soomaaliyeed warbaahinta ba sidii aan hore inoo sheegnay markii aan dekedii joognay containerkii labaad in maanta la qabtay isla markaana airportka sidii hore bay inoo sheegnay in iyagana lagu qabtay waxyaalaha la xidhiidha kuwaas waxyaalaha halkan lagu qabtay waxa kamid ah Troya waa remote control key miinada lagu talagalay wax lagu qarxiyo waa qalabka isgaarsiinta lagu talagalay driskii aan tusaynay koofidiyadina xagana la socdaan saasi dirteed waxay cadeynaysaa in ay labada alaabood tadekada iyo airportku labaduba ay isku muxuu aha isla xiriiraan oo ay yihiin wax wada socda oo ay xidad ay maleegiyeen argagixisadu oo ilaahay kisoo ciidankeen nabar sugooda sidoonka qaranku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan habeen iyo maalinna waxay u taageen yihiin sidii ay shacabkooda uga badbaadin lahaayeen dhagar qabayaashu dhagarta ay mar walba u maleegayaan jisaaray iyo trooyaha iyo remuudka iyo qalabka kale oo dhan laakiin iyagoo kartoomo badan oo xadigoodu aad u badan yahay waa kuwan hortiina yaalla marka waxay caddaynaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidankeennu saasi darteed waxay ku jireen waana itemyo aad u fara badan waxayna ku jireen karaatootan hortiina taalla aadka u faraha badan shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha